السلام عليكم هل كني وا جراند اونلاين اكاديمي قيبت برشده داوينك اما ديبارتمنت اوف فارماكولوجي مغاي هو دكتور محمد ما انت راح نكهدلي دونا دراجز فور ازما داوينك اللي قداويو حيقبا انت لنا 10 كينم بلاوين وحن ردوني ان اني دوور كليير دمان ددك سومااليات انو بلاوينو فصله عصب اما كورسيو برشده داوينك قاب اونلاين اديغو غريغاغا جوغا marka hadii aad xiiseynayso waxaad la soo xiriir doontaan nambarada hoose sidoo kale haa moogaanina inaad la wadaagtaan asxaabtiina iyo ehelkiina azma ama xiiqd waxa weeyaan waa chronic airway disease waa xanuun chronica oo waqti dheer qofka haynaya ama muddo dheer uu la noolaanayo qofku waa airway disease oo waa xanuun hawo mareenka ku dhaca waxana lagu gartaa ama calaamadaha qofka lagu arkayo waxa ka mid ah wheeze oo ah in laabtiisu shanqar fara badan oo sida siiriga oo kale samayso shortness of breath naqaska oo qofka qabta kaf qufac chest tightness laabta oo diiqad ama culays ka dareemayo iyo rapid respiration neeftuur qofka ama neefta oo degdega ama hawada laabtiisa ayaa xoog u dhaqaaqaysa ama xoog buu neefsanayaa qofku dhibaatadan hadaba maxaa keenaya qofka xiiqda leh hawo mareenkiisu waxa weey waa very sensitive waxa jira airway hypersensitivity oo macnaheedu yahay hawo mareenkii qofkan xiiqda qaba ayaa waxa dhibaya waxyaabo aan dadka kale caadiga wax yeelaynin marka kaasa marka kicinaya kaasina muxuu keenaya in airwayga muruqi uu ka samaysna oo collapse ku dhaco isku ururo isku soo dhaco oo loo yaqaan marka airway ama waxa weey broncho constriction bronko waa airwaygi hawo mareenki marka bronchioliski ayaa constriction ku dhacaya oo yar yaraanaya oo isku soo dhacaya kadibna naqaskii baa qofka qabanaya marka inta hadan azmada xiiqda si guud uga hadlo waxaynu ka hadlaynaa dawooyinka lagu daaweeyo xiiqda dawooyinkan waa laba qaybood waxa weeyaan waa dawooyin quick relief ah oo marka qofka imka naqaskii qabto ee airwaygi isku dhaco waa dawooyin kala bixinaya airwaygi oo ballaarinaya ilaa waxa qofka naqaska ku dhijinaya waxa weey waxa jira broncho constriction oo ah inuu airwaygi isku dhaco marka airwaygi bay kala furayaan iyo kuwa loo yaqaano long term control medications oo ah inay ka ilaaliyaan inuu mar labaad qofka naqasku qabto ama calaamadihii ay mar labaad ku soo noqdaan ayaa loo yaqaanaa marka long term control medications marka aan ka hadlo marka quick relief dawooyinka marka qofka calaamadihii ka baabiinaya ee degdeg marka xanuunkii uga baabiinaya waxaa ka mid ah dawooyinka la yiraahdo short acting beta 2 agonist beta 2 agonist waxa weeye beta receptor la yiraahdo protein ku yaala airwayga beta 2 ayaabay markay ku dhagaan dawadii agonist waxa weeye activate gareynaysa kadibna airwaygi baa kala baxaya broncho constriction ba markii hore dhacay waxaa dhacaya imika marka dawadii qofka uu qaato broncho dilation way kala baxaya marka dawooyinka waxaa ka mid ah SAPA ayaa loo soo gaabiyaa short acting beta 2 agonist salbutamol baa ka mid ah salbutamol inagu salbutamol baa isticmaalnaa albuterol na way jirtaa oo wadamada qaarkood laga isticmaalo marka dawooyinkan maxay keenaan the result relaxation of bronchial smooth muscle muruqii airwayga ayay kala bixinayaan marka dawooyinkan waxaa loo isticmaalaa qof kasta oo asma ama xiiqdu ay ku kacdo wuu qaadanayaa waxana waana emergency medications dawooyin xaaladda degdega qofka ka saaray weeyaan haddaynu ka hadalno long term control-ka intaana long term control-ka gelin xiiqda kaliya ma jiro airway collapse ma jiro airwayguna iskuma soo dhacayo laakiin sidoo kale waxaa jira caabuq baa jira there is also an airway inflammation caabuq hawo mareenkiya baa jira marka waxaa loo baahanyahay long term-ka waqtiga dheer in laga ilaaliyo in calaamadihii mar labaad soo noqdaan iyo in sidoo kale caabuqii laga meesha laga saaro marka dawooyinkan long term-ka waxaa loo isticmaalaa kahortag ahaan iyo dadka calaamadahoodu ay yihiin frequent waxaa la yidhaa persistent asthma ayaa la yidhaa marka xiiqdu waxay ku xidhan tahay dawadu severity-ga ama halisteeda dadka qaarkood waxay leeyihiin marmar bay qabataa intermittent asthma la yidhaa oo ah wiigii laba jeer wax ka yar ayaaba marka ama laba jeer bay ku kacaysaa ama hal mar amaba wiigii hadday doonto qaban maysa labadii wiig bay mar qabanaysaa marka taasoo kale keliya waxa la siiyaa un short acting beta 2 agonist markii naqasku qabto
unba la siinaya. Laakiin long term medications-kani kuwa iyagu joogta loo qaadanaya waxana la siiyaa dadka calaamadahooda ay yihiin persistent ay joogtada yihiin. Waxaa ka mid ah long acting beta 2 agonist oo ay ka mid tahay dawada la yidhaha salmeterol iyo formeterol. Iyo inhaled corticosteroids. Inhaled corticosteroids waa daweyn caabuqii airway inflammation-kii ayay joojinayaan. Waxaa ka mid ah budesonide baa ka mid ah, peclometasone baa ka mid ah. Marka kuwaas waa inhaled, waa la isku buufinayaa. Sida tii horeba salbutamol baa la isku buufiyo ayaabu markaa qofku inaasan inhaler u qaadanaya. Soo kale waxaad ogaataan salbutamol tabna way leedahay oo orally-na waa loo qaadan karaa. Marka daweynka asmada lagu daweeyo iyagoo faahfaahsan waxaynu ku dhigan doonaa marka klaaska dhexdiisa. Sidoo kale waxaa jira daweyn kale oo alternative ah oo lagu bedeli karo oo ay ka mid yihiin leukotriene modifiers iyo waxa weeyaan cromolyn ay ka mid yihiin. Marka casharkan oo faahfaahsan waxaynu ku dhigan doonaa fasalka dhexdiisa. Haddii aad xiisaynayso, nambarada hoose la soo xidhiidh si aad isku diiwaangeliso maadada pharmacology-ga kooraska online-ka ee socda. Intaanay markaa isdiiwaangelintu ka buuxsamin. Halkani waa Grand Online Academy. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.